السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أحد قروح بدن دمان إن أرداد البيج كجرت واتسابك إن شاء الله وحيا وح بدن وحاصل ما كان شيء بيلدين سنتنس أما كونستراكشن سنتنسز إن يعني جملوين كل إسكو حرام جملوين كل إسكو حرام بلا بينا إن شاء الله دويلة إرادة هوين والباء أو أحد أه أيد نقاطن دونتان in ardada yani in online ku barata luqada ingiriiska ee group whatsapp ku jirta in insha allah students aan bilaawayna laakiin in wax walba marka la bilaabayo waxa jiro in requirements oo loo baahan yahay in laga helo sheegi ayaa jiro marka anaga insha allah waxaan siinayna requirements ka ee kaar leena marka hore oo loo baahan yahay in aan ogaano عشان كان مركّر requirements كان حلوة كسارة إن شاء الله إن يعني سفي عن أوفانتان صوته وعلها من وجهي سفهمين خيويش كلمة فهمي كرتين مركّر إن شاء الله هو وجهي سنا فانس كدينه إنت هذا كله عشر كان مركّر ويا هاي building sentences exercise ويا لندونا عد إسكا أقولان يسمى مجرتو exercise كون على قصو شقيين عد إسكا أقولان يسمى مجرتو إن مشغول كحداف كهاي مركّر خاطر لو تجاي إن أرديدا إن شاء الله سيئة ذهبنا لعقاب دونا هديئة يعني أتقصوا شقيم ويسين عشرة دهسي ها أو إن جروك يدين كسارة إن توس تطلب كوس ما أنك جوجي أو أنك أنك الله تكل سوني ذي نقنيسو صوت واحد هاي واحد كل صونا هاي إن البلهان أو سنتينس كان إسكو حرايو إن مهمه أو إسكولة بدن كوت أن لقوا بحنين أو إسكول لقوا بحنين سجينات أنت عنك ورهاي marka waa ku muhiim in aad bartidna waa loo baahan yahay een sidoo kale waxaan iskaga digeynaa intan markan baraneyno sentence sida loo dhiso in aan ahmid ugu balaaran aan siinin bal waxaan xaaladaha ku jiraa inaan ka fikirino oo inaan khalad ka badino intan sax kale ka fikirno inaan khalad ka badino group discussion kana waxa la rabaa in si fiican loo badiyo marka sentence kan la sameeynaayo group discussion in si fiican loo badiyo la rabaa anigana su'aalo badan baan idin ka weydiin doonaa groupka do ila ilaado oo sida wax aad u qaateen xoogaa ka yara duwan insha Allah een wixii kale groupka ku sheekaysan doonaa oo talee su'aalaha insha Allah ardayda YouTube iga la jaa iga la hana qaada adinku insha Allah waxa waa een laba isbuuc ma baad soo gelin doonaa ama een yani dayf iga la socotid ardaydu kala way dhameeyeen hadda een koorsooyin cusub ee la qabanayo kamid noqon insha Allah oo hadda marka jaacad aad qadada qaadanays iyagu ardaydan online ku barata maray ka baxeen kuwan oo aad marka phrase 1 soo baris ayaga phrase 2 marayeen justi waa marka wax badan baa idin dhaxay marka aad baa lagu aad laga dheeraaday in koorsada cusub iska diiwaan gali insha Allah lacag tuition waa $80 kaliya and what do you require maxaad u baahan tahay to know inaad ogaato before you learn how to connect sentences sida isugu xiro jumloyinka markaad baranaysid maxaa u baahan tahay inaad ogaato macna insha Allah waxaan ku qaadanaynaa qaybtan waxa igu qoran present in present ayaa meesha igu qoran yaani in present markuu meesha uu qoran yahay past iyo future ayaguna sidoo kale meesha lagu qiyaas qaadanaya saasa lagu qiyaas qaadanaya whatever sentence ka marka aad dhisaysid ama hadalka anaga aan dhiseeno wuxuu ka koobnaan doonaa present markii la dhaho saddex qayb uu yeelan doonaa oo ah present of be horta present maxaa waa present waxaa la dhahaa waa hadiyad markii si loo fiiriyo hadiyad waa een waa hadiyad laakin hadda maanta hadiyad ugu ma jirto present waxaa dhahaa hadalka xaadirka ah maxaa ula jeedaa waxaan ula jeedaa marka sameeyneysid hadal yani af Soomaaliya waxa rata inaa ka dhigto af ingiriis ama adigoo Soomaali ah aa waxa rata inaa ku hadasho af ingiriis sida daraadeed ingiriiska aad ku hadlayso hadii uu yahay xaalad hadda taagan saddexdana u kala fiirineyna present of be oo ah hadir hadda jira oo ahaanshaha tilmaamay salaahan my mobile is very beautiful mobile key aad u qurux badan yahay oo kale ma ka dhayso mobile key ga waa qurux badan yahay waxa sheegtay kaliya ahaanshaha sheegtay kaliya waxa kale oo laba naqanaayo present of action
with now marka meeshan laga hadlaayo action ma ku jiro be maxaa waa be ahaansho waa is e am e r waa I aniga am waxaan ahay baalaha marka be yada maqasho ahaansho waa oo markay ahaansho jirtana action ma ku jiro action maxaa waa wax la sameynayo ma jiro wadanka Soomaaliya wadan qurux badan Soomaaliya wadan weyn Soomaaliya is a large country is a large country kali waxaan tilmaamay Soomaaliya waxa uu yahay Soomaali inuu yahay wadan ballaaran un baan sheegay ee ma sheegin wadanka Soomaali shay uu sameynayo ma sheegin present of action kana muxuu yahay marka waa action wax la sameynayo saarahan waxaan cunayaa biyan cabayaa ingiriisan ku hadlayaa cashiran dhageysanayaa waa maxay waa action markaas meesha wax la sameynayaa kana waxa la marka waa present of action baan dhahaa waxa kaloo jira marka with now with now maxaa waaye hadda hoosha lagu kugu jiro tusaale ahaan now I am recording hadda waxaan duugaya ani maano hadda hoosha gacanta aan ku jiro noocaas mar ay tahay wa macnaha hadda waxaan ka hadlaynaa sidee loo sameeya hadda ma ka hadloonaa waxaan ka hadloonaa presentiga qeybaha uu yeelan karo wuxuu kaloo yeelan karaa present of action oo kale with everyday kani ka maxay kala duwan kan maxaa waaye with now kanna maxaa waaye with everyday tusaale ahaan iskuula aada iskuulka maalin kasta aadaa waa everyday marka nowna maxaa waaye hadda u socdaa iskuulka I am going to school now hadda isku socdaa xaaladahan mid walba mid aa u qaadanayna macnaha mid aa u qaadanayna intaa farqi u dhexeeya maxaa waaye kan waa present kan waa present kan waa present kan wuxuu ka hadlaa present oo ahaansho ah action ma ku jiro kan wuxuu ka hadlaa present oo action ah laakiin falki markaas la hadlaya la sameynaya oo sheekaysiga qaadanaysa what are you talking about oo qof kale what are you talking about maxaad ka hadlaysaa I am speaking to you marka leedah markaas uu qofku war sheekaysiga kula sameynaya okay present of action of with everyday waxa la dhahaa waa wax maalin kasta dhaco markaas adiga aadan sameynoonin hatta fiija Allah isticmaal kara everyday ina marka yani sentence soo marka la dhisaayo warka een formulaha macna future ahaan waa loo qaadan karaa oo arkayna qaybaha dambe ku arkayna okay halkii qayb ka mid ah aa saddex qayb u kala baxay fiiri marka meesha hadda baasti aan ka dhigno hadii aan baasti dhahno xitaa baastigu wuxuu naqanaa een past of be wuxuu naqanaa past of action asig marka with now ma yelanay maano ilaan magaciisa baasti waayo wax la soo dhaafay waayo ii wuxuu yeelana marka baasti oo everyday ma yeelan karo baasti kaloo yeelana oo baasti oo dhamaaday iyo baasti soconayo yeelana baasti oo soconay saahan ingiriisan ku hadlayay oo kale ee ingiriisan ku hadlay oo kaloo yeelana kan maxuu naqanaa ahaansho oo la soo dhaaf saahan macallinan ahaan jiray oo kale macallin ayaan ahaan jiray oo kale marka dhahayso waa ahaansho hadaan wax la soo dhaafay waay waa ahaansho I was a teacher waa arki doonaa haye sidoo kale een action kana I was eating food oo kale cuntan cunayay waa baasti laakiin baasti oo soconayay waay haye baasti kala jiro oo dhamaaday waan ku arkay oo kale I saw you oo kale waan ku arkay verb isan qaadan doonaa oo aad tiro badan oo idin ka caawinaya insha Allah future kani future marka aad waxa leedahay future of be una kana meesha hadana inta wuxuu naqanaa future of action kan wuxuu naqanaa future of action kale marka future ka wuxuu naqanaa mid ay continuous ah iyo mid wuxuu naqanaa oo caadi ah oo noqdoona laakiin future kan continuous noqdo inta badan lama ixtibaariyo marka future ka laba arin baa laga ixtibaariyaa waa future ka caadi un baa macnaha inta badan la isticmaalo oo kuwa kale badana lama isticmaalo present of being kaligeed ayaa waxa uu kala bixi doontaa saddex qayb ana maxaan ka hadlayaa present of be soma ahaansha ka hadlayo sax ahaansha aan ka hadlayo maya ahaansha aan ka hadlayo ana afwan maashan present of be aadheen waxa dhahdaa be kaliya dhe be kaliya dhe be macnaha be aa waxa uu kala bixi doontaa present iyo past iyo future macnaha be maxaa dhaha ahaansha waay ahaansha ayaa tilmaamo am i is i ar maano salaahan I am student oo kale markaas waa present marna waxaan ahaan kartaa baasti oo I was student oo kale waxaan ahaa arday
مستقبل مر نخن كرتا او اي ويل بي ا ستودنت ين نخن كرتا اردي ايان اها اي اردي اي اردي اردي ان نخ دونا ان نخن كرتا مر قيوها سودن ايان كهدلينا ان شاء الله ايغو فافاسن خيب ولب وحا او تغينا خيتدا او تغينا هدا وحن سو فهاني غودهان وحن سو فهاني هادلكا مركو بريزنت يهي انو قيو قلب حاي بريزنت او بي انو جرو بريزنت او حاضر اه een hadana oo ahaansha inuu jiro een inuu jiro present to action ah inuu jiro aso everyday ah een b inay si kala bixi karto oo marna xan karto present marna xan karto past marna xan karto future present waxa kamid ah i am oo kale waxaan ahay past waxa kamid ah i was oo kale waxaan ahaa mustaqbal waxa kamid ah i will be maadaama ahaansha uu jiro b yar keenna wa arki doona insha Allah cashkeena labadaan ku arki doona wa billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala وبركاته عشر كيان الأبات إن شاء الله وجزك لتونا وبالله التوفيق.